waxaan qadan soo gudbinta maartay ra'iisul wasaaraha magacaaban oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo soo gudbin magacaabistii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane guddoomiye salaan beeran oo qiimo badan kadib aniga oo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga soo magacaabista ra'iisul wasaare sida ku cad qodobka 9-aad firqadiisa D ee dastuurka ku meelgaarka ah. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kugu soo gudbiyo magacaabistii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ah wadatashi dheer iyo tala saarasho Ilaahay salawaat calan. Kadib 15-kii Juun 2022 u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane guddoomiye aniga oo bogaadinaya howlkarnimada iyo shaqo wanaagga golaha guddoonka iyo xubnaha golaha shacabka. Waxa aan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan si xushmad iyo qadarin leh u codsado in la ansixiyo ra'iisul wasaaraha cusub mudane Xamse Cabdi Barre iyada oo la fiirinayo danta dadka iyo dalka lana qadarinayo howlaha baaxadda leh ee nuxur yahay. Wabillaahi tawfiiq, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamed. Warqadiisa magacaabidda waxay kusoo baxday xeer madaxweyne lambar 14 ayay kusoo baxday. Magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana soo baxday taariikhdu markay ahayd 15-kii Juun. Magacaabis ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 9-aad firqadiisa D ee dastuurka ku meelgaarka ah, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda gaar ahaan buuxinta jagada ra'iisul wasaaraha kadib doorashooyinkii dalka ka dhacay, markuu tixgeliyay waayo-aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilkan, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan qodobka 1 laga bilaabo maanta oo taariikhdu 15-ka Juun 2022. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudane Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobka 2 xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxeexo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Muqdisho 15-kii Bishiil 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamed. Waa mahadsantihiin.